بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعن داود يا الميل البود جوكتان يسي والبودينو داوان إيسان هل كاني وتيفيغا يونيفرسال عاو حان اودة بالدقينا برامش قارة وعن اودة بالدقينا عيدة ان برامش كعاو ان وحا إيقالاقي بقادان ايا اما سيداد اجيدان إلا فرية كوح فول اه اسلامر كان ان ابوان كودي ان موزيشن كودي يو فنانين تيبا اي كوديهين وكوح مقع iskaga mid ma ahan kooxaha waa Fundisban kooxda een Fundisban waxa ay ka mid tahay kooxaha ka jira een guud ahaan fanka Soomaaliyeed waxay ka dhisan tahay magaalada Nairobi een kooxda waxay leedahay gudoomiye iyo fanaaniin hadii aan dhankayga mid ka bilaabo een waxa ila fadhiya een gudoomiye ku xigeenka ahna abwaanka kooxda waa abwaan dhagajilc een waxa ku xiga een nasiib oo ah asagana in fanaan kooxda ka tirsan waxa ku xigta in qali aragsan in hadaan dhinacaasi u gudbo in waa muusigistaha in gacanta macaan in bulshaawi oo aad wada garanaysaan in dhankan kale waxa fadhiya in abwaan asagana qali nagu ah oo kooxda in kamid ah dadkii in aasaasay waa abwaan bilik hurfe oo aad wada taqaanaan in waxa ku xiga in nimco habi oo ah ayadana in fanaanad cod macaan isla markaana kamid ah kooxda in waxa ugu dambeeya in sida aad wada kaysan waa Zaki Soomaali oo asagana een goor dhow fanka soo galay isla markaana caawada in heesan macaan idin qaadi doono een intaan barnaamijka u gudbin iyo heesiisa een waxaan ku bilaabayaa in faahfaahin yar oo inaga siiyo een oo ku saabsan kooxda een gudoomiye ku xigeenka kooxda ahna abwaanka een kooxda een abwaan dhagajilo ciid wanaagsan ku soo dhawow barnaamijka een dabaaldega ciida ee TV-ga Universal waan oo wareegsan ee wariye Cabdishakuur Faarax Igle waxaan salaamayaa dhamaan umada Soomaaliyeed waxaan mahadcelinayaa bahda Universal TV ee Nairobi ugu horeeyo wariye Cabdishakuur oo barnaamijkan suura geliyay inta hadaan dhaafo Soomaaliyeen oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan ee waa kooxda Fundisban ee aan loo kala maqlayn halkaan u jeedaan xidigeedii hore iyo kuwoodii cusba waxaan ugu soo biiray abwaan bilig hurfo oo isaguna halkaasii jigjiga naga maqnaa oo kamid ahaa dee kooxda aasaasayaasheedii hore sanadkii 2015 waxaan kala halkaan salaan aad iyo aad baaxad weyn ugu gudbinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed fanaaniinta Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan Cabdiciis Cali Ciise Iskalaaji Alfanaan Nuur Cadde oo isaguna waddankaas Mareykanka ku nool waxaan kala halkaan ka salaamayaa abwaan liiraha magaciisa abwaan Roosh Aadan oo isaguna halkan marti nooga Nairobi oo abwaanada Soomaaliyeed kamid ah waxaan ku soo dhaweynayaa mar labaad oo ku soo celinayaa kelmadda wariyaha ee ku soo dhawo een waa mahadsan tahay een hilmaami hadalku ma jiro een barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya aniga oo Cabdishakuur Faarax Igle waxaa muuqaalada quruxda badan inaga duubaya een saaxiibkay raage een intaan u gudbin een heesaha een barnaamijka een mar kale waxaan siinayaa een muusigistaha gacanta macaan oo 5 sano ama 10 sano u dambeysay heestay heesaha ugu macaan ama ugu fiican ee top 10 ka galay ninka garaacay een hadda hal iyo laba hees aan ka tilmaamo waxaa kamid ah heesaha uu garaacay heesta een dadka inta badan ee wada jecel yihiin heesta een xamash iyo heesti een go'aan laga gaaraya garan iyo heesa badan oo ah heesaha ugu daawashada badan een ama ugu dhageysiga badan guud ahaan fanka Soomaaliyeed een markan waxaan u dhiibayaa een muusigistaha gacanta macaan ee Bulshaawi oo ah een gudoomiyaha kooxda aad iyo aad baad u mahadsantahay wariye Cabdishakuur Faarax Igle waxaan aad ugu mahadnaqayaa bahweynta Universal TV munaasabada ciidda darteed waxaan halkan salaan hawada marinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka kaga sugan tahay waxaan kaloo halkan salaan marinayaa taalamida dhammaan bahweynta fanka iyo suugaanta waa sida horta aad sheegtay heese badan baa jira oo music anigu waanu sameeyey laakiin waxaa jira oo aan iyaguna meesha ka maqlayn dee rag baa heesaha iyaga laftoodu ereyada soo sameeyo laxanka soo sameeyo anigu markaa ugu dambeysa aan muusigii uun u sameeyaa raggaas oo ay ka mid yihiin ragga iminka hareerahayga fadhiya oo labada abwaan abwaan dhagajilc iyo abwaan bilig iyo nin la xamisto la yidhaahdo isna kooxda ka mid ah oo la yidhaahdo Cabdimutalib waa intaa iminkana dhowaanaha waxaanu sameynay kooxdan Fundisban oo Nairobi aan ku sameynay sanadii 2015 intaas hadaan ku dhaafo gudoomiyaha kooxda waan hubaa caawada in heesa macaan muusig macaan iyo ciidda aad kula raaxaysan doontaan kooxda Fundisban
ولنا واحد نقدا ونسان تي في إنه فرصة المركز ندبو حنا وجوسنا قنيا إن أبوان دجاجلة أو ما سير وجو تلاجلي عيدا إنه بل برشدة الصومالية لو ذاكو هذه أتبا وما سنت عبد الشكور مرة بعد وحنا تعالى مرة بعد عيد القبنا يوم برنامج لسوي ماده إن برشدة وحش ياكو برشدة ما أحد إن تعال كلي وكلاه سمتهم سبحان تعالى وضم تعال كأي مرة تقانا ودنيا ده إن كلاه الله إن فرنت إذا هل كان أوسي قد بينا وتعالى الله ما سد إمن كاربا إن مارتي وما سد جابن وأن مي ميل عصب ومد صومالي هذا أي شيء ما سد حكم بلابن ساسدة دعويا ما سديدو دقي وأضب إسكابا دقي ومقلس دونتا ديهو وأرر مديسن دبي وضو غطوسن دواق ويان حقيقة حق ويان آن دي تيستو دنبال ويان عليس لي وحي دهي ساحوك تيدو دما وقتي وحما أو دارا رسم بابلو ضي دولكي نبدبا إفتين تي وحادا شيد دولد في عن هقان دولا دنتين دلكي اللو دار شيد دين تا دقصنا والور رياقي دقاتيه وليهينا dabda cadahba shaqaysay dhankiba noo arooray hashii dhashay san umallo dhilaha culan ba diyaarsan farmaajo dhaylisaaya mudana khayr raaditeeya wasiirra dhinaca taagan shacabkiiba dheebsanaya guyaalna lintii la ciilay kucuna calanka dheegooda saaran waa kaas geesiyaashu dhiigga u shuba ciidooda dhiyanan waa kaas musuqii dhammaaday waa kaas xildhibaan adeegay waa kaas qarankii la dhaabay cadaaladda lagu dhaqaayo waxay dhahaysaa xogtaydu hadii qashin shalay la dhoobay waa taas xamarsaa ka dhaashan waa kaa dhiiggii la meeray waa kaa bilicii dhalaashay waa taas dhalintii dalkaygu ka dhiidhiyay ceebtii talay waa bahalow idaabal dhawaaqayow idaabal qaranku kaas uu dhibaayo qabyaalada kaas ku dhaata midkaas dhurra beenta maysa midkaas dhacamaha tagiisa xumaanta midkaas ku dhiiran walaanka midkaas ka dhuunta dhaandhaanka hankiisu liito ibliisiyo waa dhashiise dhirbaaxo anaa la tiisan anaa dhabanaanin doonaa anaa ciidda dhaafinaya anaa shacabkayga dhowrsan wallaahi dhankooda taagan markana waxaan soo dhaweynayaa oo ciid wanaagsan aan leeyahay nimcaha hambi nimca ciid wanaagsan ciid wanaagsan oo wacan kulle aan caamo antu bakhayr cabdishakuur barnaamijka cawada ciidda marka ugu horeysa cidda aada salaamaysid iyo heesta aada uga qayb qaadanaysid waa tay nimo marka hore waxaan salaamayaa ummadda universal tv marka xigta waxaan salaamayaa ilmahayga hooyaday oo hargeysa ku sugan faamiligayga meel kastay ku sugan yihiin iyo weliba kooxdayda fundis oo qaarna maqan yihiin qaarna ay joogaan caawa maxaad ugu talagashay bulshada ku daawanaysa ee jecel heesahaaga ama taageerayaashaada maadaama ay tahay cawada ciid waxaan ugu talagalay hees la yidhaahdo qabuuji waxaa sameeyey cabdirashiid caaqilka dhagajilec laxanka waxaa saaray cabdimudalib ciise saalax muusiga waxaa tumaya maxamed cabdulaahi diriye bulshaawi marna abtigay ah قبوتي
qabochi bokaygo qol weyn ku dawee qabochi qabochi bokayga qabochi qabochi bokaygo qol weyn ku dawee هستاسي وحي هيت قبوجي يو نمعها بي وحان فيلي عدد بدن وداوانا يا يو كوو بدن ونالفة ليابا إن أي جانتا يو عربتا إسلا روحين أو أي كهلين هستاسي ديب أيان كوو سونا قونا يا نمعها بي ولي أن كامة بوغن أو هيسا بدن أو معان أياد عوضة في ليسان إن قوبتا لغا قادو إن مركنا وحان سود وينا يا زكي سومالي زكي عيدو ناكسن ونكسن وعن ناد بدو ما سنتا عبشكور وأن كل هذا برنامج كمركور وحنو ما دعلينا إلى سبحانه وتعالى وأنه سرق لي برنامج كأنا قبنا المركي عكتنا وحنو ما دعلينا يا أذيع عبد شكورة ما أنت وحن لايها بالشوين الصومالية عيد يسو عيد وناكسن كل عام وأنتم بخير قفص جارا دو سلام يسماجرو أما فمل كاجي هل كاجي أصحاب هذا يو هست عيد وتلقى شيء هذا قو إسرائيل يا هالمر وما سنت عبد شكور لما وحن سلام يا فمل كيجا qasatan in hooyaday iyo dhamaan muslimiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogan qasatan Soomaalida waxaan leeyahay in waad idin salaamaya waxaan ugu salaamaya salaam salaamka assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waxaan ugu talagalay caawa in barnaamijka ciid inaan kaga qayb qaato marka kale waxa uu mahad celinaya Universal TV oo barnaamijkan qayb weyn ka qaadanayso barnaamijka waxaan ugu qayb galaya heesta kamera liiraado ereyada waxa iska leh Abwaan Cabdirashiid laga jilac laxanka waxa iska leh muusiga al-ustaad محمد عبد الله الديري بالشابي اي اسكال استس انا نوقي قيب غليا برنامجك كاميرو كاميرا ها وات هي داوديال وحان سغنا با واهستي كاميرو يو زكي صومالي
جعيلك همودي شيكو مدي عشر ذا اسكولك عرورة هلو قميرشو جعيلك همودي شيكو مدي عشر ذا اسكولك عرورة هلو قميرشو Jira saska wayne adon baran marisa munanti qimisa hagalin waliga hagalin hoy mujadisa maana jira saska wayne adon baran marisa munanti qimisa هجرين ورقا هجرين هوي موجديسة دان شلكو مقصودي كمار مي عايش قاقا دان شلكو مقصودي كمار مي عايش قاقا كميرو كميرها كميرو حسوسيسة هذا كميرا كميرها كما يروح سوسي سا عطان شلكو مقصودي كمار مي عايش قاقها عطان شلكو مقصودي كمار مي عايش قاقها كما يروح كميرو كما يروح سوسي سا هذا كما يروح كميرا كما يروح سوسي سا كميرو حسوسي هيسا هذا كميرو كميرها كميرو حسوسي هيسا عدان شلكو مقصودي كمار مي عايش قاقها عدان شلكو مقصودي كمار مي عايش قاقها كميرو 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 حسوسي هيسا هذا كميرو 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 حسوسي هيسا عطان شلكو مقصودي كمار مي عايش قاقها عطان شلكو مقصودي كمار مي عايش قاقها كميرو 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 حسوسي هيسا هذا كميرو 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 حسوسي هيسا
هدان شلي كو مقصودي كمار ما عاشقاقي كم يروح يسيسا ان وحان فيليا ان حوضا ان هي سهل قاضي دنب إني هين هي سب إسلام كان آدم معان ولبا إن زكي سومالي وحقد وين هاي إن فنانين تكله فنك وهست وجوه ريس وقاضو إن عرض وحن أم لنا يا إن أيضو اللب هي هاي كحدة إنه برامج كده ما ندونه إن واسيد أن رجينيو إن مركنا وحن وجد بيا إن نصيب علي إن نصيب عيد ونكسن إن عبد شكور فرح قال له عيد ونكسن وعن برادا een awada in waxaan filayaa in si fiican oo qurux badan aad u soo libisatay barnaamijka oo soo qalab qaadatay een waxaan lagu yaqaanaa inta badan in aad heesaha calaacalka ah een aad qaado nasiib een bal ka waran awada een yaad salaameysa iyo heesta aad ugu tala gashay adigoo ka faa'iideysanaya een barnaamijkan quruxda badan ee TV Universal iyo kooxdaada fundisba een markii hore waxaan salaamayaa dhamaan muslimiinta meel kasta ay ka joogaan dunida daafaheeda waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciidul caafiya ciidan ciideeda kale allah caafimaadka nagu gaarsiiyo runtii waan asxaab badanahay hadaan dhaho hebel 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 dad baa oo dad qaadaayo marka waxaan dhamaan wada salaamayaa asxaabteyda een adigana waan ku salaamayaa gudoomiyahayga oo aad aan u jeclahay musicianka the one and only bulshaawi waan salaamayaa aad oo weyn een saciid aad aan u salaamayaa isagana abwaan abdirashid dagajilac runtii waa inteenan la joogtoon maartaa aan ka bilaabay abwaanka qarniga abwaanka umada Soomaaliyeed abwaan abdirashid dagajilac aqilka waa abee aad baan u aaminsanahay baraad adigana ku salaamayaa caawana calaa calma wado ee shirkada calaa calma taagna caawo waano iyo jaceel haa caawo waxaan wadaa hadda heesul dhow dhalal qurxoon dhalal qurxoonay oo amaana erayada waxaa iskale abwaan abdirashid dhagajile aqilka san hore kugu sheegay ba gudoomiye ku xigeenka kooxda fundisban een laxankana waxaa iskale een abwaan sidoo kale kooxda ka tirsan oo aad u jeclahay waa aaminsanahay abwaan abdi mudallib ciise saalax waan salaamayo muusigana day waxa waa the one and only bulshaawi gudoomiyaha kooxda waka waxaan sugnaaba waa heesti dhalaal qurxoon iyo alfanaan nasiib Hadda dhabanka dhunkan bawayo mi
ميان بديفي جعل كناشتا حتى دبن كذا كم بويا ميان بديفي جعل كناشتا ممكن هوي لبعد هورتي awada san idin bal qaaday in daawadayaasheena daawanaya TV-ga Universal in wiliibana daawanaya in barnaamijka lagu dabaaldegay ciida in kooxda Fundis Band ay awada in idin qancin doonto in wili fara kama qodno oo nasiib wili kama bogon oo aan soo noqonaya in markana waxaan seenaya in qali araksan ciid wanaagsan idin leen walaalo een qali een barnaamijka dabaaldegga ciida een wali waxaan uga jirnaa bartankii een heesa badan oo macaan waa la qaaday adigana waxaan ka filayaa een wixii hore wax been dhahaya een bal ka waran cawada een salaanta oo ciida cidaad salaameysid hadii taageerayaashaada iyo familkaaga yihiin een adiga ku xujinaya hadana een heesta aad ugu tala gashay barnaamijka inaad uga qayb qaadato waxaan salaamayaa koow hooyaday macaan waxaan kala ku xujinayaa kooxdayda Fundis waxaan qasaa inuu salaamaya musishinkeega waxaan kaloo ku xujinayaa labadeeda abwaan oo garabkeega joogan waxaan qasaa inuu salaamaya gabar saaxiibtay oo makeup-ka ay soo mirsay Aziza oo saaxiibadeeda mana walaashay ah waxaan kaloo qasaa inuu salaamaya walaashayga yar ayaan Cabdinoor Najax Cabdinoor iyo waxaan salaamaya Angelina sumay Angelina iyo kooxdayda waxaan ugu talagalay barnaamijka hees la dhaho rabitaan eriyada waxa kale abwaan bilig gurfe eriyada iyo laxankaba muusikana waxa kale bulshaawi waa tahay daawadayaal wali waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena aan ugu dabaaldegayna ciida aan wali aan farakoma qodna heesaha aan markana waxaan idin soo qabanaya heesta rabitaan iyo qali araksan Yeah.
aska jacayl umbaan u jantay haddaan dhibi karo rajada xilashada adoorabayo oo rafiiqnimo jaray miyaan rabitaan rabitaan miyaan rabitaan guraadi laha miyaan rabitaan guraadi laha waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka heesteena ugu dambeysa barnaamijka waxaan siinayaa nimca habi balse intaan heesta u gudbin nimca habi waxaan jeclahay inaan dhowr su-aalood weydiiyo oo ah ayaan dhexdaasa sidii la wada ogsoon yahay fanaaniin badan oo kenya ah kenyan aan dhahay soomaali ah oo kenya ku sugan waxaa loo qabtay tartan faneyd oo music life ah inkastoo qeybo kamida fanaaniinta nairobi ay ka maqnaayeen sida aan wada ogsoonnahay nimca habi waxay ka gashay kaalinta koowaad iyadoo magaca kooxda fundis baan wadataa nimca habi markaan waa u mahad celinaynaa waanu ku faraxsannahay guusha ay gaartay weliba iyadoo fanka muddo yar ku jirta in life inta la garaaco lagu tartamo ay kaalin koowaad ka gashay weliba ay ka gashay wiilal iyo gabdho nimco bal ka waran markii lagu dhahay koowaad ayaad ka gashay barnaamijkii tartankii quruxda badnaa ee lifeka lagu heysayay horta waad mahadsantahay cabdishakuur way jirtay habeenkaas habeen aad u qiimo badan buu ahaa habeen aad xasuus iigu le buu ahaa de guushan aan gaarayna keligii ma gaarin kooxdayda madaxeedaan ku gaaray waxaa barnaamijkan waday wiil la yidhaahdo maxamed qadar isagana mac ilaahay kasoko waan u mahad celinayaa aad iyo aad baan u salaamayaa maxamed qadar arintaas markay dhacdayna wallaahi de kolley shucuurteeda markaas ma koobi karin waxaan soo xasuustay kooxdayda waayo halkaas macnaha aan gaaray keligay ma gaareen ayagaa ka dambeeyey waan ku mahad celinayaa mar kale nimca habi
ما دام قبل قبلي برامج كان سوكرني ان هيست هذا قدام بيسا ان عوض قلت لك شيء برامج كان قرحه بدن كحده فندس يو تي في يونيفرسال ان بل انه سو قبا ان هيست وحا لدا هذا علمشه وحا لو سمي ويل ريب باي دبا وحا سميساي ان ابواند فائد ان يوسف دومال ايا سميساي أبواند فائد يوسف رومال باسميسي إن ويل بانا لو قاضي هستان إن موسيقنا وحتمي إن سدد ودعيت كلام ما شفته وحتميسا وأنا غنوتهم تمعناها وحوي أن محمد عبد الله دري بالشاوي أستاذ كيجا مرنا وارد كيجا إن لحن كانوا حساري عبد المطلب عيسى صالح وأنا جم قن وأنا مهد علني أسجنا كسبنا أبو على المشي ها وذاقني وعوي ونسي وعن
جود هندا ودي أنت سايان كسو جب جبينا يا برنامج كي قرحة بدنا وأنا جود بالدقيني عيدا اي كوحدة فندس بان وحنا برنامج كده الناس عسنا يعني جوا عبد شكور فرح إجلا إن وحن سجارة وقوم هاد علنا يا إن دمان ما ملياش كوحدة يو فنانين تا إن كوحدة فندس بان إن برنامج كان قروح بدن وحنا عفر صمدا يو كاميرا ده قروح بدن إجا عن سينا يي صاحب كي راجي إن هدان فنانين تا كوحدة إن مد مد عن الكوشة جوا وأبوان ككوحدة هنا قدومية كوحدة قدومي كوحدة ككوحدة وأبوان ده جل إن نصيب إن قالي أركسن إن نمعهبي يو زكي سومالي وحنلاقي هاي دمان دتك إن داونا يا دمان تين عيد وناكسن إن سدوا كلا إن بولشاوينا إن المام هذا الكوميديرو إن بولشاوينا إن وحنلاقي هاي وعد ما هتسنت هاي قدوميها كوحدة إن دمان دتك إن داونا يا وحنلاقي هاي دمان فرحة يعافمات كعيدة